السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii cunto kariska ee lifeline Soomaaliya. maanta halkan waxa aanu idin tusi doono sida loo sameeyo upside down pineapple cake. marka laba qaybood ayay u kala baxayaan sida loo karinayo keegan. qaybta koowaad waxaad u baahan tahay waxa weeye nus ananas oo bislaaday, laba malqacadood oo taweyn oo qarfo oo la shiiday oo powder cinnamon powder, iyo hal koob oo sokora, iyo 250 gram oo margarine ama butter. qaybta labaadna waxa aad u baahan tahay oo xashka waxa weeye 4 xabadood oo kuna 500 milliliter oo caana half a liter, iyo 250 gram oo margarine ama butter, 6 koob oo burkacad all purpose white flour, iyo 2 koob oo sokora, iyo 2 malqacadood oo tanshaha oo bicarbonate soda, iyo 3 malqacadood oo baking powder, iyo nus koob oo saliidda bibiyaha caadiga ah. marka waxaad ku bilaabaysaa margarinekii ama butterkii ayaad weelkii ku ridanaysaa. marka waxaad ku daraysaa sokor, hal koob oo sokor ah. marka waad isku walaaqaysaa. markaa isku walaaqdid dhinac baad dhigaysaa. marka waxaad bilaabaysaa ananaskii si aad maqaarka aad uga saartid oo iyo waxyaalaha madow ee markaa maqaarka uu maaragtay daldaloolkiisa la soo harayo. marka waxaad u gogoynaysaa qaybo yaryar baad u goynaysaa. marka waxaad ogaataa ananaska dhexdiisa inuu yahay qayb yara adag. marka qaybtaasna waad ka saaraysaa. marka si yaryar ayaad u goynaysaa ananaskii. marka waxaad ogaataa ananaska looma baahno in dabka la saaro ama la bisleeyo, maxaa yeelay ananaska hadduu sidiisaba u bislaaday uu yahay mid diyaar ah looma baahno. marka waxa keliya aad u baahan tahay waxaa weeye si yaryar oo dhudhuuban inaad u gogoysid oo keliya. marka kadibna waxaad isticmaalaysaa isagoo sidiisa. fruitska qaarkood ayaa u baahan marka in dabka la saaro si ay u bislaadaan. fruitska qaarkood baa adag sida pearska iyo fruits kale oo lamid ah. marka ananaskii waa diyaar. marka waxaan bilaabaynaa sidii maxaan ku radaa xashkii hore la sameeyey in maxaan ku radaa traygi la saaro. marka waxaad samaynaysaa saliid baad sii marinaysaa ama barar baad sii marinaysaa traygi. markaasaad xashkii hore inaad dhigaysaa meesha. markaad dhigtidna ananaskii ayaa markaa ayaad ku rasaynaysaa, aad dhigaysaa ilaa uu meel walba u gaaro. marka meel baad dhigaysaa. xashkii labaadba markaa aad gelaysa oo aad bilaabaysaa. xashka labaadna wataan idiin sheegnay waa daqiiq iyo 6 koob oo daqiiqa sidii marka hore recipe-ga aanu meeshii ku qornay. marka waxaan ku bilaabaynaa margarintii ama butterkii baan ku shubaynaa. adiga markaa nus koob oo saliida ayaad ku daraysaa.
marka sokorna ilaa qiyaasta doontida adigu ayaad ku daraysaa laakiin halkan waxaan ku daraynaa nus koob oo sokor ah ayaan ku bilaabaynaa koob sokor ah ayaanu ka dhiganaa marka wixii ayaad maaragtay isku walaaqaysaa si ay isu dhex galaan marka beedkii baad ku daraysaa beedka markaad ku dartidna daqiiqii ayaad ku daraysaa oo mar walba waad xashaysaa waa 6 koob oo daqiiqa marba koob baad ku shubaysaa waad wadaysaa baking powder ayaad ku daraysaa halkaa malqacad tan yar ee shaaha marka xashkii baad wadaysaa oo waad isdhex gelinaysaa markay isdhex galaanna caano yar baad ku daraysaa oo waad haddana walaaqaysaa markay isdhex galaanna koob kale oo burkii ayaad haddana ku daraysaa marka burka aanu isticmaalna waa tiya cadeed waa burka cad marka bicarbonate-kii ayaa hal malqacadna lagu daraya markaasaa la walaaqaya caano kale ayaad ku daraysaa caanaha waxaad ogaataa waa half a liter ayaanu isticmaalayna marka sidaas ayaa loo wadaya markay si yaro dhex galaana bur kale ayaad ku daraysaa sidii ayaad haddana yeelaysaa koob kale ayaad ku daraysaa malqacad kale oo baking powder waa teaspoon waa malqacadda yar marka hawshii halkaas ayaa laga wadaya xashkii ayaa la walaaqaya si ay isu dhex galaan marka caano kale ayaa lagu daraya markaasaa caano kale iyo bur kale ayaa haddana lagu daraya saa la walaaqaya marka malqacad kale oo yar oo bicarbonate ayaa lagu daraya burkii oo diyaar ah oo bibiyana aan ahayn oo aan adkeyn ayaa cananaaska korkiisa ayaad kaga daadinaysaa oo si fiican baad u daboolaysaa keega sidiisaba waa wax aad iyo aad u howl yar laakiin haddaanad garanayn wuxuu kula noqonayaa wax maxaan ku radaa aad iyo aad u adag dadka qaarkood waxay moodaan in keegan la sameynayo inuu yahay bur la jijibinayo oo kale ama guri la dhisayo waa wax hawl yar haddaad sida loo sameynayo dariiqadda aad baratid samayska xataa ilmo yar baa samayn karaya marka haddana taygii ayaa la marinaya burkii waa diyaar marka halkan laba qayb ayaan u bixinaynaa waxaad ogaataa upside down cake ayaanu sameynaynaa laakiin wixii ka soo haraa cake kale oo nooc kale ayaad ku samayn karaysaa upside downka markii hore waxaanu dhignay xashkii hore cananaaskii baan dusha ka saarnay marka xashkan ayaa markaa dusha ka saaraysaa marka traygan kalena waxaanu ku shubaynaa xashkii ayaanu ku daadinaynaa sidiisa marka cananaaskina korka ayaanu ka saaraynaa cananaaskii korka ayaanu ka saaraynaa tii kalena
xashkii hore inta la dhigay ayaa cananaas korka laga saaray markaasaa xashkii labaad ayaa korka lagaga daboolay marka cananaaskiina waa diyaar marka dhinaca kale ayaa loo rogay waa cananaaskii hooseeya ayaa kor yimid marka waad aragtaa quruxda uu leeyahay iyo siduu u soo baxay marka waa adigaa samaysan karaya waad aragtay yani dariiqadii oo dhan waa idin soo sawirnay kii kalena waa kaa sidaas uu soo baxay cananaaskii ayaa kor iyo qarfihii bawrarka ayaan kor kaga daadinay markaas si kale uu soo baxay marka keega sidaad u cuni lahayd adiga ayay ku taal ama waxaad ku dartaa custard ku cun ama shaahaaga ama qaxwahaaga ku cun waqti wanaagsan ayaanu idin rajaynaynaa ilaa kulanti dambe aan ku kulmi doonaa barnaamij kale ee lifeline soomaaliya sidaa iyo nabadgelyo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته